انجينير محمود حسن خريف جبيه او كاتيرسان قناعستاده بونتلاند ايا دلكا مريكانكا waxaa uu si rasmi ah uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Puntland wariyahayga xabiiballadan abdi ayaa faahfaahinta warkaasi qarar ka soo dirtay انجينير محمود خليف حسن دري ayaa magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka wuxuu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland munaasabadan oo sii ersa loo soo gaasimay waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiinta Soomaalida ee xilka ka haya dawladda Mareykanka aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka ganacsato dhalinyaro haween iyo guud ahaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka mataana ah ka soo qabgalayaasha ayaa halkaas ka soo jeediyay khudbado kala duwan waxaana sheegay in Maxamuud uu qalmo inuu Puntland hoggaamiyo sidoo kale waxay bogaadiyeen dhiirranaanta uu isgeliyay iyagoo ku tilmaamay inuu yahay shaqsi aan Puntland wax ka dooneyn balse raba inuu iyadoo hormariyo marka maxamuud uu ku mahadsan yahay waxa uu dadkii u qabtay waxa uu dalkii u qabtay iyo investmentiga faraha badan ee uu geliyay waana aaminsanahay qof nin soo shaqeystay waayo aragnimo badan leh wax uu wax soo tabacay ganacsata ah Minneapolis iyo maxaa lahaa gobollo kale oo gobol maxaa lahaa Mareykanka ku yaallo Nairobi Soomaaliya intaas wax ka soo qabtay waa in la tijaabiya mana xubba inuu siyaasadda ka soo qayb galo laakiin waxa uu sheegaa Maxamuud siduu haddeer u qurxoon yahay muusii qurxoonaa door markuu siyaasadda galo oo siyaasadda dadka aad iyo aad bay u beddeshaa runtii qiimo weyn ayay aniga igu fadhidaa siyaad ahaan waxaan ka markhaati kacayaa intiina badanna amaba aad dhammaantiin igu raaci kartaana maxamuud inuu yahay shaqsi leh karti hufnaan iyo alla ka cabsi intii aan Puntland joogay xaafad kasta aan tago laba oday kasta aan la shiro markaan iswareysano waxaan isku fahannaa in labadaas oday meel aan iska soo galno waxaan isku fahannaa maalin inaan wax isku darsanay waxaan isku fahannaa inaan nahay dad isla wada shaqayn karo oo meel isku raaci karo marka waxaan dhahay hadda sheekada aad sheegaysid waa aniga sidii aan ku raayay aniga dadka waxay ii maleynayeen gabar yar oo masaakiin oo laamiga iska socoto laakiin waxaynan ogeen in 15 sano meel kasta wax yar aan dhigdhiganayay oo waqtigii markii la gaaray waxayga aan soo aruursaday musharax maxamuud khaliif xasan diriic jabiye khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray arrimaha dhaqaalaha waxbarashada amniga gobollada maqan shaqaalaysiinta dhalinyarada dib u dhiska waddanka waxaana goobta uu ku soo bandhigay daraasaad uu sheegay inuu dalka ka sameeyey kaasoo ku qotomay xog wareysi laga soo qaaday muwaadiniinta reer Puntland in shicibka reer Puntland ay yihiin dad diyaar u ah inuu dalka ka dhaco isbeddel dab ah oo taabanaya xagga amniga xagga siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba daraasaadka waxaa noogu soo baxay oo aan aad idinla wadaagayaa nambariska dhabta ee la taaban karo in badan oo Puntland waxgaradkeeda ama dadkeedii eliidka ahaa ama dadkeedii hantida lahaa inay waddanka ka guureen haddii aynu Puntland ku guuleysano hoggaankeeda sare waxa aan doonaynaa inaan wax ka qabanno arrimahan soo socda qodobka koowaad waxa weeye waa amniga iyo dhismaha ciidan qaran amnigu waa muhiimadeena koowaad labaad iyo saddexaad run ahaantii waxaa xusid mudan in Puntland lagu aasaasay shan gobol iyo degmada Buurhoodle maanta isweydiimeyno amniga shantii gobol iyo wadajirkoodu meesha uu ku sugan yahay isweydiimeyno xabiibaladan cabdi warbaahinta SBC magaalada qardho